jiray xaasas yar yar ah ayaa la baadi goobaya kadib markii ay ka soo baxsadeen beer lagu xanaaneeyo oo ku taala waddanka Koonfur Afrika. Ilaa 72 xaas ayaa haatan gacanta lagu dhigay oo la qabtay, laakiin saraakiishu waxay qireen in aanaysan garin inta le'eg tahay tirada yaxaasada ee baxsaday. Yaxaasadan ayaa la aaminsan yahay inay ka baxsadeen meel ku bannaan xayndaabka beerta lagu xanaaneynayay. Waa Hibe Ibraahin Ismaaciil, Star TV.